guudahaan gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland waxa maanta si rasmi ah uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee fasallada 4aad ee dugsiyada sare iyo fasallada 8aad ee dugsiyada hoose dhexe arday kor u dhaafaysa 4730 arday ayaa gobolka Togdheer u fariistay imtixaanka shahaadiga kuwaas oo imtixaanka ku galaaya 22 goobood mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer la taliyaha wasiirka waxbarashada iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer oo kormeeray goobaha imtixaanku ka socdo ayaa warbaahinta ugu warbixiyay sidoo imtixaankaasi uga bilaabmay gobolka Togdheer gobolka Togdheer waxa maanta u fariisanaya arday dhan ujeeda 4370 arday ayaa u fariisanaya dugsiga dhexe ee fasalada 8aad waxay dhayihiin 3360 arday ayaa maanta u fadhiya imtixaanka shahaadiga ee gobolka Togdheer dugsiyada sare form 4ka waxa fadhiya 1674 arday sidaa awgeed waxay isku yihiin 4737 arday goobaha ay ardaydaasu fadhiyaan waxa weeye guud ahaan 22 9 waa dugsiyada sare 13 waa dugsiyada dhexe ee fasalada 8aad marka ilaa hadda jawi wanaagsan xidhiidh fiican waan la sameeyay dibadihii goobihii dibadda xidhiidh waxa ka soo ay dhala socodsiiyeen in jawi degan oo fiican ay hawshu ku socoto wax dhibaatooyin aanay jirin ardayga waxa la weydiinaa wixii loo soo dhigay sida awgeed waxaan ku dardaarmayaa in deganaan iyo hufnaan iyo si akhlaaqeed ku jirto ay imtixaanka ku galaan maxaan ku dhahdaa qof walibana naftiisa uu ku kalsoonaado oo wixii uu soo dhiganayay 12-kii bilood unba maanta laga doonayaa wax saa'ida maah ardayda waxaan u soo jeedinayaa marka hore muddo 12 sano oo lagu soo tabcayay oo ay wax soo baranayeen wixii ay 12-kaas soo baranayeen sano inay maanta maskaxdooda ka soo tuujiyaan waxaan ka filaynaa dadka reer Togdheer haddaynu nahay inay ardayda Togdheer ka mid noqdaan 10-ka top 10-ka ugu sarreeya imtixaanaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland haddaynan 3 dalool 2 dalool yeelan inaynu ugu yaraan inaynu yeelanno half macnii ugu yaraan inaynu yeelanno oo arday kala badh oo arday fara badani ay ka soo baxdo ardayda top 10-ka halka la higsanayo yoolka la higsanayana waa halka waxaan kaloo ardayda ugu duceynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilhaamiyo si kastaba ha ahaatee imtixaanka shahaadiga ayaa socon doona isbuucani mahad cali goodir star tv burco